guddiga heer qaran ee ka hortaga abaaraha Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa ka warbixiyay kormeer ay ku tageen saddexda gobol ee bariga Somaliland oo ay ku indhaindheynayeen abaarta ka jirta deegaanadaasi. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha afooyinka iyo kaydka raashinka Faisal Cali Sheekh oo ku warbixiyey deeqaha biyadhaamiska iyo raashinka ay gaadhsiiyeen deegaanadaasi. 20-kii bishii labaad ilaa 6-dii bishii saddexaad waxay kolmeer ku soo martay gobollada bariga Daadmadheed, Togdheer, Buuhoodle, Saraar, Sool, Xaysimo, Badhan iyo Sanaag. Ujeeddada safarku waxay ahayd laba qodob: hubinta yeela xisaabtanka gurmadkii hore loo gaadhsiiyey gobolladaasi iyo kulamo inay la yeeshaan dadweynaha madax dhaqameedka iyo aqoonyahanka gobolladaasi iyo maamulada jira. Waxaana la gaadhsiiyey biyo dhaamis dhan safarkaasi lagu gaadhsiiyey 500,000 oo dollar. Biyaha ilaa hadda ay qaybisay guddada gurmadka abaaruhu waxa weeye 4,903 load oo biyo ah oo ah biyihii dowladda booyadood. Lowd markaan leeyahay waa booyadood. Booyadihii dowladda oo shaqada bilaabay bishii November waxa ay dhaamiyeen 1,400 oo load ama booyadood. Dhinaca ganacsatadeena khayrka qabta iyaguna waxay bixiyeen Sahamiya Foundation oo Wealth Maintenance ah Dr. Ismaaciil 2,000 oo load. Dahabshiil Group waxa uu bixiyey 1,200 oo booyadood. MSG ama Maxamed Siciid waxa uu bixiyey 200,000 oo dollar cash ah oo u dhiganta 1,000 booyadood. Faro Foundation waxa ay bixisay 1,000 booyadood. Telesom Group waxa ay bixisay 1,500 oo load. Dad muxsiniin oo kala duwan baa iyaguna bixiyey 1,000 guddidu waxay raashin u qaybisay 10,000 oo qoys oo saddexda gobol ee bariga loo qaybiyey dadkii abaarta oo inta badan xoogga la saaray dadkii soo guurtada ahaa iyo dadkii reer miyiga ahaa xooggooda la saaray. Waxaa kaloo iyadana wasaaradda xanaanada xoolaha kaashanaysa gurmadka qaranka iyo hay-adda FAO waxay dalka ka bilowday caafimaadinta xoolaha iyo nafaqeynta xoolaha 19-kii bishii labaad ilaa iyo 5-ta bisha afraad socon doona. Tirada xoolaha la caafimaadiyey ama laga shaqeeyey hawshaasi ay ka socoto waa 3.25 million neef oo geel, ari iyo lo isugu jira. Seerihii aroori oo runtii muhiimad weyn u lahaa waxaa la furay 5-tii bishii labaad 2022. Guddidu markii ay booqatay hawl weyn bay runtii dalka ay ka qabatay. Dhinaca kale, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahin ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay lacag ururinta loogu deeqayo dadka ay saameynta ku yeelatay abaaraha Somaliland ee laga doonayo ganacsatada. Waan u tagnayba runtii si wacan noo soo dhaweysay, nin walibana wuxuu la baxayay noo dhiibay, qaar badana noo ballan qaadeen. Inta aanan gaadhin aan ku soconno oo aanu runtii ka rajaynayno in iyaguna markaan warqadaha iyo magacyada u geyno inay ka qayb qaataan. Sheekh Barbaraw oo ka tirsan culimada guddiga heer qaran ee abaaraha Somaliland ayaa isaguna kulankan ka hadlay. Dadka ganacsatada ayaa annagu aan u tagnay qaadhaanka aanu ka soo ururinaynay, waxaan odhan karaa waxay u qaybsamaan 3 qaybood. Qayb aanu gaadhnay oo qaadhaankii soo bixisay, qayb aanu gaadhnay oo ballan qaaday oo aanu sugayno, iyo qayb weli aanaanu tegin. Qaybta aanu gaadhnay ee qaadhaanka soo bixisay iyo qaybaha kaleba guud ahaan, halka waxaan uga jeedinayaa ammaan iyo mahadnaq iyo duco inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ay bixiyeen iyo kay bixin doonaanba uu ugu barakeeyo diintooda iyo adduunyadooda, ehelkooda iyo awlaadooda, iyo maalkooda iyo ganacsigooda intaba. Ugu dambeyn, madaxweyne ku xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay kormeerkaasi ay ku tageen deegaanada bariga Somaliland. Waxaanu ka hadlay waxyaabihii ay ku soo arkeen. Mar walba joogto nagu ah oo culayskeeda iyo kharashkeeda u socdaa, ceelashii oo culays badan saaran yahay oo 4 saac oo shaqaynaya oo ku soo arnayn dhahayaga ceelasha qaarkood culayska saaran iyo xoolaha dur jooga
يجانا مرة بدا يحتركودي يبوي ذها قرب كليها ويجانا سبير باركودي شدال كودي أنت عشان وين قرب صوت مرة بروحي أبا أنا سكوي من نوح كمذا كل با وهي صور نعيسة سيلو حل لها وحال قرشة كله ما كنت أقول سجل عن عفماتك حوالين الله غور هيو وأنت أقول جرت ما هنا وحي قرشة قرشي طبعا وقاعد صور دماتو كان بين كان تلاقو ما قال كان لجهرين والله بس لقى سوور هيو هير أنا نو أنا نودي أجرب إن أنا هدي أنا دهين سوفرن أقرب تقدر لهين إن حوالي قدر دخسوا بيريان إمك بيو وك يعني كشقين لكن زين عارف كودينا للراديو أو سبته حارف كيم هو برامج كبلادين تبضن تاخد وقت ما هذا ما حمسة حيد وركلان تافكو سومالي جي سي بي تي في.